guddiga sare ee culimada soomaaliyeed annagoo ah sheekh bashiir axmed salaad sheekh nuur baaruud aniga oo cali wajiis ah sheekh soomo sheekh cabdiqadir soomo doctor maxamed xaaji waxaan halkan ugu nimid inaan iska dhaafsanno sida caadaduna ahaa jirtay kulamadii caadiga ahaa oo mar walba la isku dhaafsanayo arrimaha talooyinka dowladda iyo culimada maaratay iska dhaafsan arrimaha qaranka arrimo aada muhiima runtii oo ra-iisul wasaaraha mar waxa uu inoos culimada siiyaa mar kastaba xogta dowladda iyo umuuraha hadba wixii qabsoomo xilliyadii ugu dambeeyey iyadoo runtii dowladda guulo badan oo wax ku ool ah culimaduna ay runtii aada u taageersan tahay iskaashi badan ay la leedahay dowladda markii malafaad badan oo nooga warbixiyey kabacdina arrimo badan oo iyadana culimadu soo diyaarsatay ayaan talooyin ka siinay oo ay ka mid tahay xajka iyo sida ugu fiican oo lagu xajin karo iyo sidoo kale amniga talooyin ku saabsan iyo cabashooyin nagu soo dhacdhacay oo bulshada xaggeeda nooga yimid oo runtii oo aada nooga qanciyey noona sheegay in waxyaaba badan oo dadku ay ka cabteen wax laga qabanayo oo maantaba loo fadhiyey isagoo shiruc ugu doominayay dadkii xubnihii kale oo ay khusayso ay u fadhiyeen ee amniga marka sidoo kale waxaan runtii arrimo muhiima iska dhaafsanay arrimaha ku saabsan garsoorka hagaajintiisa iyadoo hadda dowladdu ay arrimo badan oo aada muhiima ay waddo waxaa kaleetoon iska dhaafsanay araa in runtii loo baahan yahay marxalad aada muhiima maadaama la maraayo dalka la rabo in dib loo amnigiisa amniga loogu baahiyo dalka oo dhan dowladdu ay shaqo badan ay hayso in mar walba wadatashi joogta culimada iyo ka dhexeysa xukuumadda dhowr wasiiro wasiirka amniga kamid yahana waa ballansannahay oo runtii arrimo badan aan la wadaagayno oo arrimaha qaarkood ra-iisul wasaaruhu runtii howl kastaba dhinacyada ay khusayso ayuu towjiihaad ka siiyaa marka runtii shirkaas guul ayuu kusoo dhammaaday aadna ugu mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha waqti aada u fiican waana siiyey soomaalidana waxaan ugu bashaaraynaa insha allah inay xukuumadoodu ay runtii arrimo badan oo istraatiijiya oo muhiima oo dalkan wax badan ka bedeli doona inay gacanta ku hayso ilahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu noo hagaajiyo ummaddan isu keena duuba sala calaa sayidina nabiyina maxamedin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.